ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka warbixiyay shir uu uga qayb galay waddankaasi Turkiga. Wariyaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray. Heshiiskan ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban saddex isfaham oo waaweyn ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abkaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay garab joogeen wasiirada ganacsiga iyo khayraadka badda ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskan iyo sida ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto. Waxaanu halkaa ku kala seexanay saddex heshiis oo ka koobad u yahay ama is-afkarad heshiiska ama is-afkaradka aasaaska guddida iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Waxaa guddida wada gudoominaya aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Guddidaas waxyaabihii ugu waaweynaay oo isla garanay waxaa ka mid ahaa inaynaan mar walba MOU ama is-afkarad kala saxeexan, laakiin wixii dhaqan galaan waxaanu isla garanay in laba qof ay u noqdaan xiriiriyeyaal howlahan dhaqaajintooda. Dhinaca Soomaaliya waxaa xiriiriyaheenna ah Maxamed Cabdixayir Maareeye oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, howlaha maalgashiga iyo howlo badan oo la xidhiidhana kala shaqaynaya sida wasaaradda dhaqaalaha guddida oo kale iyo wasaaradda qorsheynta dhammaan iyo maaliyadda. Dhinacoodana wasaaradda dhaqaalaha oo qaabilsan ganacsiga dhaqaalaha iyo dibadda iyo gudaha dhinacyada maaliyadda oo dalka Turkiga ayaa wakiil ka ah oo xiriirinaya. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay inaan ka wada hadalno dhinacyada waxaa la yidhaahaa preferential trade agreement, iskaashi dhaqaale oo weyn oo ay naga caawinayaan iyaguna ay ka faa'iideysanayaan in labada dal ay isku furnaadaan, iyo free trade agreement, ganacsi xora ah oo labada dhinacba ah oo aan lahayn xadidaad. Waxyaabo badan oo Turkiga aynu ka faa'iidi karno inoo soo dhoofin karaan baa jira, textile-ka oo guryaha iyo dharka iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalo, inaguna aynu u dhoofin karno wax soo saarka beeraha. Saddexda shay oo noogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan nagalana ogolaadeen ayna marinayaan habraaci loo baahnaa waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta. Saddexdaa in koota ay nagu siiyaan, cashuur dhaafna nagu siiyaan ayaa naga qaataan ayaanu ku adkaynay. Telefishinka SBC oo weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka in heshiiskani uu qayb ka yahay in dowladda Turkiga ay noqoto salid loo iibgeeyo xoolaha nool ee Soomaaliyeed ayuu ku jawaabay. Saddexdii shay aanu aada ugala hadalnay si aad iyo aada waxay ahaayeen dhinacyada wax soo saarka beeraha oo dhinacyada kala duwan waa qayb bay ka tahay. Waanu ku dadaalaynaa wax kasto aynu dalkeena ugu soo jiidan karno dunida inaynu ka shaqayno. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa saaxiibo dhow, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowaan ka qaybgeli doontaa carwo bandhig oo lagu qaban doono dalka Turkiga, taasoo ay ku soo bandhigi doonto wax soo saarkeeda. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.